runtii ganacsi kastaa ma hirgalo ama ma guuleysto caqabado la'aan marka ganacsigan xilligaanu abuureynay waxyaabihii caqabado ugu weyn nagu abuuray waxa kamid ah helista goob ku haboon goobtii muxuu hayeen falilaa alxamd waanu helay inaanu ilaalino shaqada qofku qaban karo iyo shaqada meesha taala aan isku sarjarno oo aanan qofka shaqaalaha laftigiisa ku tacadiino aanan oranin maalintii 10 gaari ka shaqee which is fact inaanu ka shaqeyn karin waxaad ku jira presentation kiina checking system diagnostics inaad macnihii taa macnaheedu waxa weeyaan inaad eegtaan gaariga inuu si maaragtay normal u shaqeynayo in kale ma injinka ayaad eegisaan marka shaqadiisa mise xageed sidaad chagrantiin maxal xididaa marka khatartaasi way jirtay hadda ka hor imika sama jirto marka waxaanu sameynay taana mid walba position ku haboon intaanu muxuu hayeen dadkii khatarta qaabilsanaa aanu u yeeranay oo kala tashanay ayaan sideen u dhignaa marka taa marka aanu taladii helay baanu sida ugu habooneyd u dhignay الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلتي وعن ونعسان داود الكسور وهذا برنامج كترتك على بركة جناسة وصلنا كنا كتر تمايا جناسة طير وكل دوان وكم إذا جناسة سومالان أكون رقق قبل ذي دموي كل دوان ذلك تمريد سومالان برنامج كترتك على بركة جناسة سنة كم حلقة ما قدر يدير قلنتها جناسة هذا يرير ذلك وها برنامج كان كقريب قادنا يا جناسة تربضن وها برنامج كان أنت وصعد الأول جلستنا لعج عدد كده بدنا يهاي له هي تبكون أو دولار كمريكان كا وها جلسته كبعضه هلي دنا تبكون أو دولار هلك جلسته على بعضه كهلي دنا شكون أو دولار جلسته استحادنا أما كان استحاد قالنا هلي دنا أفرخون أو دولار كمريكان كا أنت برنامج كان أكو جد كنا وها المرة دنا استويتش كله دوان waxa markii horeysa aanu yeero tartamaha ama ganacsadaha horeeya waxa uu mari doonaa step uu mari doonaa shan daqiiqo haysta in uu barnaamijkiisa ku soo bandhigo kadibna uu la wadaago bulshada iyo gudida halkan fadhida oo qiimeynta ah in waxyaabaha barnaamijkiisu ka hadlayo waxa uu gudbi doonaa wareeg labaad oo ah in lix daqiiqo aan la siiyo mar kale oo su'aalo laga weydiiyo wixii uu soo bandhigay iyo barnaamijka uu la yimid kadib uu fariisan doonaa gudigu host ayuu qiimeyn doonaa marka dambe barnaamijka stage-ka labada stage-ka oo dhamaartaan dhamaan halkan aad isugu iman doonaan tartamayaasha kadibna waxaanu kala eegi doonaa dhibcaha ay gudiyada ay ka kala helaan oo u badan rag dhaqaaleyahana ugooyahan iyo cilmi baarayaal kala duwan oo barnaamijka qayb ka ah waxaan idinka mahadnaqayaa inaad waqtigiina qaaligaasi ka soo qayb galay barnaamijkan martida nagula sugan hoolka sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa inta warbaahinta ka daawanaysa iyo warbaahinta kala duwan ee tabinaysa barnaamijkan waxaan jeclayn inaad idin soo dhaweysaan xubnaha guddigoon mid mid ugu yeedhi doono waxaan u yeedhayaa ugu horeyn guddoomiyaha barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee sanadka 2023 xamse cumar ku joog aan jeclayn saaxiibku igula soo dhaweysaan soo dhaweeyay aad baad u mahadsantihiin xamse soo dhaweey guddoomiye waxaan jeclahay inaad isna ila soo dhaweysaan cilmi baare sidoo kalena qoraa cabdikariin cismaan oo jeclayn saaxiibku igula soo dhaweysaan hadii doona ibraahim shiid oo ah dhaqaaleyahan isla markaasina ku xil dheer arrimaha dhaqaalaha oo kamid ah gudida halkan caawid ku kala saari doonta inaad si sax ah ilo soo dhaweysaan gudameenti waxaan u yeedhayaa taabare ama bare sare cabdiraxmaan cali xirsi buraale oo jeclaa saaxiib ilo soo dhaweysaan
سود وهذا وحنو ما هذا نحن حمنا جدية ما دش كوسجن وكما عبد الرحمن علي حرسي عبد الرحمن علي حرسي وحه شهادة هير كلابات جامعات ماستريسكا وكقاطة جامعات كتالة ودن كماليزيا وحنو كتخصوصي الرمها مامولكا يجنعسيقا وحه كسو شقية هاية BSI oo soo maamulay mashariic kala duwan sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyay hay'adaha Africa Education Trust iyo Handicap International Abdirahman waa aasaasaha iyo gudoomiyaha shirkadda Haasi Consultant oo hadda ka shaqeysa dhamaan geeska Afrika isla markaasina xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa Jigjiga iyo Muqdisho waa kuma Ibrahim Saciid إبراهيم سعيد يوسف وحاو شهادة اللباد إيه جامعات دي ماستريسكا وكاقاتي جامعات كتالة ودن كالسودان إيساقو كتخصوصي علميقا داقالها وبرسر او لبية طومن كيساني ودن بيهي وحكاديقا إيه جامعاتها دالكا وحانا لقوا أبال مريي أبال مري نمع علي نمو oo ku mutaystay dadaalkiisa wanaagsan ee dhinaca waxbarida waxa uu ka soo shaqeeyay shirkadda Dahabshiil waxa uu ahaa gudoomiye ku xigeenka hay'adda wacyigelinta raashinka ee Somaliland Ibrahim waa aasaasaha xarunta la talinta ganacsiga Smart waa kuma Cabdikariim Ismaan Chama Cabdikariim Ismaan Chama waa khabiir caalami ah oo ku takhasusay kobcinta hoggaaminta istaraatiijiyada halabuurka iyo tiknoolajiyada waa khabiir hindisayaashiisa fikradaha hoggaaminta iyo istaraatiijiyada ay xigtaan Harvard iyo MIT oo jaamacadaha adduunka ugu horeeya Cabdikariim waxa uu hoggaamiye ka soo noqday shirkada tiknoolajiyadeed iyo kuwa kobciya hoggaaminta waxa uu soo noqday hoggaamiyaha Hanken School of Economics iyo Stockholm School of Economics Executive Education Program Africa Cabdikariim waa qoraaga buuga xilkas waa kuma Xamse Cumar Kujoog Xamse Sheikh Mustafa Cali Cumar Kujoog waa adeega bulsho 10 sano u dambeeyay ka shaqeynayay adeega bulshada qaybihiisa kala duwan waa bara wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha dalka isla jeerkaasina tababar ka bixiya xarumaha tababarada ee dalka waa barnaamij soo saara leh halabuur barnaamijyo ay ka mid yihiin caweyska culimada iyo qaar kale waa gudoomiyaha tartanka halabuurka ganacsiga yar yar ee sanadkan 2023ka waxaanu mahadnaqay gudiga halka fadhiya qoyaanka u badan oo waqtigooda qaaliga ah noo soo huray hawlaynta warbaahinta halkan in gala shaqeynaya iyo dhamaaba martida naga soo qabshay barnaamijka sito Ramadaan Kariim ayaan marka la idilaahay daawadayaal waxaan si toos ah u gudagali doonaa qaybii tartanka barnaamijka waxaanu yeeray kooxda Royal Care Maintenance in halkan idilaahay waxaan sheelad bulshada la wadaagto halkaad ka socoto gobolkaad ka socoto iyo barnaamijka soo baraysi magacaaga saddexan bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Mustafa Maxamed Faarax Jire waxaan ka socdaa gobolka Maroodi Jeex gaar ahaan shirkadda Royal Care Maintenance Mustafa aad baan ku salaamayaa aad baan ku soo dhoweynayaa waxaan ku bilaabi doonaa 5 daqiiqo oo horeeyay ee presentation ka inaad sameyso kadibna si toos ah barnaamijka uga faa'iideysto 5 daqiiqo aad ku soo koobtay insha Allah بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا جدده يا مرتي شرف طبا وحن لا يدماتين رمضان كريم ان وقت غيره ودد وان دول عرر دونا شركه رويال وحا لا اساسي 2022 كي بشي افراد اما ابريل ان وحن كو يالا حافده جيجيجير مخو هاي دغمد ابراهيم كودبور مغالده هركيسا ان ادهيغدا انو قبلنا وحا كاميدا رينجيغا بابورتا ان ريبيرينكا ميكانيكا اللهم صل على محمد ان ضمان مخو هاي ده انت لوغه باهن يحي ان adeegada baabuurta oo dhan aan runtii ganacsi kasta ma hirgalo ama ma guuleysto had caqabado la'aan marka ganacsigan xilligaannu abuureynay waxyaabihii caqabado ugu weyn ugu abuuray waxa kamid ah helista goob ku haboon aan goobti muxuu hayeen falilay alhamdulillah helay waqtigaannu furnay oo ahaa waqtigii coronaviruska oo muxuu hayeey cudurkii muxuu hayeey dunida aafeyay iyo shaqaale xirfad leh oo muxuu hayeey sidii loo heli lahaayeen saddexda caqabadood horti waxaan kaga gudubnay goobta waxaan ka faa'iideysanay shirkad hore oo damacsanayd inay hal goobta ganacsi ka sameeyso ku guldareysatay sida darteed chance-kaas aanu la kulanay kharashaadka iyo wax weeyaan waqtigii coronaviruska waxaan ku dhacday Allahumma salli ala Muhammad marka hore waxaan ku talagalay ugu yaraan 3 bilood inaannu maxay ahayd jeebkayga ka kabno ganacsigaas maadaama inta la baranayo inta uu suuqa galayo intaas oo dhan waqti uu u baahan yahay shaqaalaha laftigooda
aan shaqaalo waxay isugu jiraan kuwa wadanka u dhashay iyo shaqaalaha ajnabiga ah ee dibadda ka keenay oo noo ugu tala galay waliba shaqaalaha wadanka jooga inay kuwoodi ahaayeen kuwa wax baran kareeyay ama wax akhri kareeyay oo ahaa kuwa aan ugu tala galay shaqaalaha ajnabiga ah inay aqoonta kala wareegaan aan u joodeeyinkaanu aasaasnay muxuu ahaayeen allahumma salli ala muhammad ganacsiga wax kamida bulshada inaannu u soo dhaweyno adeegyadii loogu qaban jiray dubai oo kale ama goobaha kale baabuurta laga soo diro oo tusaale baabuurta damage ba gaara oo dekedda marka laga soo dejinayo damage ba gaara marka dubai laga soo diray damage ba gaara ama meelii shaba marka inaannu intu qofku ka fikiri lahaa geer muxuu hayay ama shirkad de dubai ugu soo farsameyn lahayd waxaanu kala hayn ujeedada inaannu soo dhaweyno waan dul cararay runtii muxuu hayay waqtiga ay ku kooban adeegyadaanu qabano saan horeba u sheegay waxa kamid ah ilaad bixinta gaadhiga electric sigitiga oo qaybta dabko kale baabuurtan dambe casriga ah mustil waxa u guureysaa nidaam electric oo computer ah taala markaa waanu qabanaa alaam salaala siyaasadeeda suuqgeyntu horta waxay ku qotontaa kow karun sheegidda adeegaanu qabanayno haddii aanan karun sheegin ama waxaanan u qaban karin customer-ka aanu nidaano waanu qabanaynaa runtii anaga ceeb iyo fadhiixad nagu tahay anagoo doonayna in qofka ku soo jiidano inaan been u sheegin laba inaanu cabashada customer-ka nagaga timaado inaanu dib u qiimeyno oo aanu isweydiino war dadku maxaa ugu badan ay ka cabanayaan ta saddexaad muxuu ahaayey in macmiilka laftigiisa muxuu ahaayey aanu tusno gaadiidkii hore aanu u shaqaynay si ay u arkaan maadaama guddoomiyaha shirkad oo kale uu ka mid yahay baabuurta loo shaqeeyey si markaanu tusno dadkaanu idhahno baabuurtii aanu shaqaynay waa kuwan itiso itaabsi qofka isagoo ku qanacsan shaqadii uu geli karayo macaamiisha iyadu dhammaan waxay ka kala yimaadaan gobollada dalka iyo wadamada jaarkaaba oo waxa weeyaan dee baabuur badanoo maadaama dadkaanu u shaqaynayno macaamiishaasi macaamiil kale ay ku sii xidhan tahay saasayna ugu yimaadaan laba xayeysiis aanu samayno oo muxuu ahay baraha bulshada iyo tv-yadaba qaarkood aan ku samayno iyo dadka dubay baabuurta kasoo diray iyo muxuu ahay jaban iyo meelahaas inaanu maxay haydeeyeen macaamil fiican la leenahay kadib taasina ay noo saamaxday connection-kayagu inuu ballaadho oo muxuu ahaayeen macaamiil badan aanu saa ku helno tartanka runtii tartanku aad buu adag yahay suuqa waqtigaanu aasaasnay waxaa nooga soo horreeyey deeg shirkado waqti badan jiray walow kuwaasi badankooda ay nidaam maani wala ku shaqaynayeen oo annagu aanu aqoontan dambe iyo dhalinyaradan dambe wax baratay aanu jaani siinay allahuma salli calaa maxamed aqoonta laftigeeda taa aanu la jaanqaadno muxuu ahaayey tas kale muxuu ahaayey tartanka aanu isleenahay meelihii kale waad kaga hormartay waxa weeyaan inaanu ilaalino shaqada qofku qaban karo iyo shaqada meesha taalla aan isku sarjarno oo aanaan qofka shaqaalaha laftigiisa ku tacadiyin oonaan odhanin maalintii 10 gaari ka shaqee which is fact inaanu ka shaqayn karin runtii dhaqaaluhu wuxuu ku yimaadaa serviceka wanaagsan ama adeega wanaagsan dhaqaalo fiican oo muxuu ahaayey shirkadu ka faa'iido way ka samaysaa iyada oo weliba muxuu ahaayey customer-iskeeduna siday loyalka u kala yihiin aanu weliba shaqaalaha aanu macaamiisha dib wax ugu celino maamulka iyo shaqaalaha shirkadda waxaa maamula xamse maxamed warsame oo halkaa inala fadhiya wuxuu in ka badan musafe aad baan kugu bogaadinayaa waxaad ka faa'iidaysatay shantaadaad wax badan kusoo koobto inta yar kuwaadha inuu harajeyna in halkan su-aalaha kaaga soo dhex bixi doono inaad ku difaacin doonto oo kolley wax lagaa weydiin doono kligaaba difaaci tala mise xamsena ku imanaya xamsena u imanaya waa tahay xamsen kusoo dhaweyna adigaad difaacisho waa tahay waxaad haysataa nimka lixdii daqiiqad idiin bilaabi doona su-aalaha xubnaha aqoonyahanka halka fadhiya oo waliba ganacsato u badan qaarkood tala badan xog badan baad ka faa'iidi doontaan qaar kalena idinkaas ku toosin doona hadhow haddii waxaa idinka khaldanayn waxaan si toos ugu wareejin doonaa xubnaha guddiga guddoomiyaha guddigan u dhiibi doonaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد تيمكا رويال واسو دوينيا قيمين تانو كو متشرو صدحنا معلم با قيمينيا صوابتا كلغي وداد اشينا هدي ليغولا هذا قيمه كلغي انو بقول بان دسينيا لحدي دقيقه سؤالها يدي كو يدينيان بانا انو بلاب ميدونا وحن كبلاب ميدونا علمي باره يا قويان عبد الكريم عثمان او سؤالي سبلابي دون عبد الكريم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله
آدیات بانوتی دیکو هم بالیه نیا کراسیگان آد بلودن و ام وقتا اینو مارکتی استیج فعلا ادیم مرايو و گول این وحلا بلابو و حینو مارکتی آد دمیریسی آد رکتی کل عاود دال خنوا ترتنو ترتن که مارکتی ترتمیاش کمیتیین مارکا وانا گولی سکرتن گوش وانو لب نوع واقعی هم زشیعی مکه این اذکاتی وادام بگولا این ادی لحیو قدرنا انشالله بسم الله کریم کل وی مارکتی دوی فاینال کی او رگی آن اونا بلاد بیبان ها کلی سیدی آن مارکا و ارگنونی نی این سعانتی بان انشالله بسم الله کریم سعی دارن سواله یکنوع علیه دان ده ارگان هر کن تنه مارکتی گناسیگا این تیم که از پریزنتیشن که ودین ایان دل مرای خوردن ما اون سو حقا وانو اگهی گناه مارکتی ترتن کن ده مگه ایشوا حل ابر سومها مارکا اینوویشن مارکا وحنا یکی این حل که با اینوویشن که گشیره اما عورینی گناه سیگن ادیگون ایدوکن از عرب خورده تیانی نو کمپتیشن که اما ترتن کو اینو بدیهی های marka su'aashaydu ugu horeysa waxa weeyaan waxa ku jira presentationkiina checking system diagnostics inaad macnihii taa macnaheedu waxa weeyaan inaad eegtaan gaariga inuu si maaragtay normal u shaqeynayo in kale ma injinka ayaad eegisan marka shaqadiisa mise xaqad sidaad check garantiin maxay la xidhiidha bismillaahir rahmaanir rahiim مرك هرورت جديد وان سلام يا كسوق بقلياشن كان حصلنا ده يا كنا سلام يا سؤال هذا كسر نقطة وارونو مشين كا عم حنا هاي سنة مشين شيء غيري غاريكا ودمان سистем كوش قيني غارو سكاني بان كسرنا مشين كورت دم استرمبا مركا غاريكا تلعب قيود دمان وشيء غيرنا مرنا من أول بان كشيء غيرنا مشين بان صارنا وغاريكا وريجي دي صور دم بانو يعنى أما حالا هذا سیدا ده قیبی سهوسات دان سیدا شکل ده یه رقمیه ده قیبا هوسات کله مرنا مشین کیو دب کی سودان ایان اسکانز مرنا مرکا مشیم آن کوی اسکان کرنا دب کان کو بارنا وان گرت مرکا یه دکل ترتما معنی شکل ده سیفیس کنوع عصی و واحد مدین و ارفانسی اینو عصریه و دو به این قلب فربضان الله حدا وحنو ملاینا یا تلسم گرشه لذا کوتاله مگه لذا کنیه دا عیون باهارت یه دونه ل مرکا قف که وحنا سامینا وحی کستم مرا نگوسان قنودا حنا که قانع اون لحظتا مگر نسا سیستم کار لغوش قینیون داد که مرکا که بعد نویم دن حنا سامینا یا حنا که قانع اون شنی لاتن دلارا آنو سیستم که گو پانو که بعد دن شقید منو قبلا مرکا لب دا مهارت داشت میچرته اون ودن کهیم کن و آن کرد. من اول که کمپتیشن کاملا بدن ایریا داس. معنی ادای گنو عصا چهل سوم با این با این کمپتی تریده. سیگوده هنگ کاستمر کینو بیشی وای میسه. معمیشینو. و اللهی کاستمر که یه و هرتا بیل با بیش کدوم میسوزه. ادای گی نوردن. ادای گی دیه دو رونتی بیشی هرتا مربوط به بدلاو ده کلمات که وقتی ولس عدا. این ایلاعیو ادو تدباتن لحدن سعاشن انتاسو عیارا. بشي معميل بسم الله الرحمن الرحيم بركة كواد وانا دين بقادين ايا رويال كار مينتينيس وحانا ايدن كل ديهرقلين ايا بسنس كاين عطسيه وطان عداد كو قولي ستان ايا قولي سوى ايدان لبادبا وايين اد قولي ستا او تاكا كو قولي ستا ماها ديستينيشن كودن بايا دابا عدد ترتن كان هذي يقو روحي تحاي ان ددنا حران ددنا قولي ستان این سوالش این روایی ندیوی دیو وحی لصیح ریدا کوپتیش کو این حتی مرکا تلاسم لتر تمایسه با شرکت آدوبین لعک فر بدن حیصتا و اینفسمن بدن سامین کرتا ایدم کنار وحی ربطان اینفسمن آدوبی را تدبک کنار دلارا مرکا حال که میدان ماکتایس لفیر تمین معنی یا میدن از کل وینه نسیدی یعنی مسیح دی نوسا و دعایی ندلتر تنتان سوال هانتلا سوم و کلی. با سوال ولی سن
bilaabaynay shirkadan waxyaabaha aanu endorse gareynay ama aanu indhaynaynay kamid ahayd haddana maanta waxa la joogaa dunidan casriga ah waxa lagu kala tagayaa waa service-ki reliability-gisi helistisi in la gaari karo in muxuu hayay time-ka leftigiisa oo muxuu hayay waxaan ku dadaalaa inaanu time inta ay ku shaqeynayaan ka kooban oo kale maadaama oo meeshi shaqaale waqti xaadirkan marka loo barbar dhiga macaamiisha noo timaada ku filan aanu haysano inaanu maxay hayday allahumma salli ala muhammad aanu factors kala kula tartano oo ay maxay ka mid tahay taa service-ka oo kale time-ka oo kale reliability-ka oo kale intaas oo dhan baan kula tartanaa laakiin xagga qalabka oo kale ma waxaad haysataan wax la mida mise waxaad haysataan sidee yacni isugu dhowdihiin su-aasha haddaan mar labaad sii xoojiyo talasa waa arrin waa shirkad weyn laakiin xagga tusaale ahaan oo kale markaan mashiinkaa diraynay research baan ka samaynay waddanka baabuurtan dambe ee waddanka imika soo degto dhan wixii 2010 oo dhan ka dambeeyo dhan electronic bay wada noqdeen run ahaantii researchkan waxaan u samaynay inaanu mashiin kaa talasan haysato oo kale aan dirno waddanka UK baan u dirnay run ahaantii waxyaabaan anagu kaga si fiican waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale iyaga waxaa laga yaabaa meeshooda sida logala iska adagba ama baraiskay qaadaan oo kale aniga waxaa laga yaabaa intaasoo macmiil aan u shaqeeyo inaan kiwii ugu dambeeyay maanta qaar free uga dhigayba madaxtooyada oo kale gaadhihii leedahay oo kale oo dabku khalkhalsanaa inaan free uga dhigay saddex adeeg oo kale igaba qaato way su-aasha labaad aad weydiinaya waxa weeye idinku farsamada baabuurta iyo aqoonta baabuurta iyo mechanicska ma waxba ka garanaysaan mise nimanka ajaanibta ah ayaa soo kiraysateen oo hawshii wada haddii tusaale ahaan saaka la yidhaahdo ajaanibtu way baxaysaa meheradiinu ma xidhmaysaa mise awood waxaa u leedihiin inaad sii continuity of business inaad sii wadi kartaan maasha allah ma su-aal fiican runtii horta mee aqoon baan u leeyahy oo aniga aqoon u leh marka labaadna waxaan sameeyey anigu ku dhaydo haddaan positionka ka baxaba inaan waddanka iyo dalka iyo dhallinyarada generationka kacayaba aan uga faa'iideeyo oo bil walba 10 dhallinyaraabaan qoraa runtii oo wax ka faa'iidaysta oon cuntada iyo transportationkan ka bixiyaa oo ka faa'iidaysta khibradda oo ninba ninbaan daba dhigaa runtii lacagta ayaa bixiya markaa mise hayad baa tahay mise fala maye transportationka iyo cuntadu ma ka bixina qofkaas tusaale ahaan waa run 10 qof way yar badan tahay transportationkooda iyo markaas shirkad curdinahood ee aad tihiin marka taa iska dhaaf su-aasha kale u dambaysan ku weydiinay waxa way tahay ma macaashtaan hadda dakhligiinu 70 macmiil oo kalaa tiri calshaan dakhligiinu intuu leegayo in terms of lacag markaad tiro lacageed markaad ka dhigto haddii aad kharashka tusaale ahaan ajaanibtu waxay kaaga baahan yihiin fiiso waxay kaaga baahan yihiin work permit waxay kaaga baahan yihiin meel ay seexdaan waxay kaaga baahan yihiin mushaar ka qaalisan kii dalka yaalay waxaasoo dhan markaad bixiso balaas macaal caawimadaada dhallinyaradaada caawinayso maxaa waxba kuu soo hadhaano ma idin soo maaragtay maasha allah runtii shirkadaasi si fiican bay u faa'iidaa waayo goobtan ku jira waa kiro adeegyada aanu isticmaalo markaanu bishii qarashaadka dallacno fiisaha tiirka mooyaane dhammaan inta kale anaga ka bixina transportationkan maxaa la dhahdaa tusaale ahaan oo kale qofku waddanka markuu yimaado fiisa anaga u qaadna securitygiisa anaga bixina waxaanu kaloo bixinaa maxaa la dhahdaa cuntadiisa anaga bixina caafimaadkiisa anaga bixina internetkii goobta seexda anaga bixina marka runtii si fiican bay shirkadu runtii u socotaa tiro ma sheegi kartaa intay shirkadu bishii faa'iido ama dee qiyaasta tusaale ahaan saliska wallaahi waa 1500 kun inta u dhaxaysa bishii ayay soo ayaa soo hadha ayaa soo hadha saddex su-aalood baan jeclay inaan weydiiyo su-aasha hore xagga tayada waxaa qabanaysaan agabka ama adeega ayagii ku qusaysaa waana scientific waxaan xusteen inaad aqoonteedii leedihin rinjiga markaa marinaysaan gaadhiga ama rinjigii ka bedelaysaan adhesitigiis intee muddo intee la bugsii dheganaan karaa oogadii rinjiga la mariyey se xagga dareera ahaan viscositygiis inaad sharaxdaan si aan u ogaano de tayada haa rinjigii oo kale su-aashaanaa ka jawaabaya
tusalahaano kale gaariga horta rinjiga markan ka bedelayno een waxa jira baabuur kulli sawiradan ku soo bandhignay sawiradii baynaan gaarinay waxa jira gaariga qaar ba madan ugu imaadaan aadan u bedela een tusalahaano kale wadanka waxa jira shirkado rinjiga ayuu sameeyaa ama mashiinkii rinjiga sameeyay ee oo kimikaal ahaan isku dardaray isagoo diyaarsan gaariga tusalahaano kale qofka waxaan ka qorna code gaariga uu doonayo midabka uu doonayo een tusalahaano kale rinjiga 040 050 065 waxba waa number cadaan badan tusalahaano kale marka code ka uu doorto waxaan u geynaa dukaanka dabeetana waan u soo daabacan maad badqaana waan u soo iibinaa qofka marka sidii baan ugu marinaa qofka marka anagu ma sameeyno rinjiga laakiin waxaan ka soo iibinaa meheradaha suuqa sameeya okay laakiin aqoon ma u leedihiin tayadiisa inta uu sii jiri karo matalan oogadaa la mariyey rinjigaas uu sii haysan karo wallaahi horta runtii shirkadaha waddanka keena shirkad siraj leedahay horta waddanka rinjiga keenta mashiinka iyada haysata runtii rinjiga fiican bay waddanka keentaa lasoo tiskareeyey imaaraadkii dee horta dubai email ahaan ka keenaan anagu ku dheedu baabuurtii aan ku bilownay afar sano ka hor aan marinay exactly waxay isbedeleen weli waa sidii waay intii aad ku jirteen ganacsiga kolley ganacsigu waxaa soo wajahaya haliso ama khataraa soo wajahaya marka ma jiraan wax halisaa oo idinka hor yimi oo aad nala wadaagi kartaan iyo qaabkii aad u haliseen aad xalka ugu hesheen way jiraan oo waxa weeyaan dee noloshanaaba maalin walba imtixaan loo taagan yahay waqti baa jirtay muxuu ahaayey aanay goobtan aan ku shaqayna xayndaab lahayn ama deyr kadib waxaa dhacday ciyaal kubad ku ciyaarayay ayaa kubaddoodii meel maaragtay dee khatar kaga dhacday marka ilmahaasi wuxuu damcay inuu isagu halkaa galo oo kala soo baxo nasiib wanaag waqti waxay ahayd aanu joognay oo casara oo muxuu hayayeen de aanu goobta ku sugnayn ilmihii muxuu hayayeen waanu ka qabanay oo muugelin goobtii oo fililla alxamdu lilah dhibaata kamay soo gaadhin taa dabadeed waxaanu keennay inaanu maxay ahayday meeshii xayndaab u samayno aan weliba u samayno ruuf sare oo muxuu hayay meel xataa haddii ciyaalku wax soo tuuraan aanay soo gaadhi karin marka khatartaasi way jirtay hadda ka hor imikasta ma jirto waxa kaloon ku xusnay qaybtan muxuu ahaayeen khataraha waxaanu ku xidhnay kamarado cc camera tv allahuma salli calaa maxamed waxa kaloonu kala fogeynay goobaha lagu shaqeynayo imika goobta rinjiga lagu marinayo iyo goobta makaanigu joogo de waad garanaysaayo kemikaalkaasi hadday istaabtaan dab baa ka dhalan kara marka waxaanu samaynay taana mid walba position ku haboon intaanu muxuu ahaayeen dee dadkii khatarta qaabilsanaa aanu u yeedhanay oon kala tashanay ayaanu sideenu u dhignaa marka taa markaanu taladii helnay baanu sida ugu habooneed u dhignay way sidaad sheegteen de ma jirtaa suuqa keli kuma tiidin oo shirkado kale ku jira haddiiba technologiyad laydinka matalan caawin lahaayo kale aad ku shaqaysaan technologiyad noocyada dalban lahaydeen si aad uga duwanaataan dhigiina technologiyada aanu iminka waqti xaadirkan dee aanu sida ku cadba soo gudbinay waxaanu dalban lahayn inaanu qaybta decorationka oo kale inaanu kor u qaadno oo inaanu helno mashiinkii dreska lagu tolayay oo kale inaanu helno mashiinkii ama maradii textilekii laga tolayay muxuu ahaayeen dee muxuu ahaayeen dreskaas maadaama oo iminka qorshahaygu yahay baabuurkii inaanan technically unaanan uga shaqaynin maca decorationkii aanu expansion ku samayno marka waxaanu jeclaan lahayn haddii maalgelintan aanu helno waxa kaloo weliba qorshahayga dee kasii dambeeyana ku jirta inaanu samayno meel car wash oo kaleo serviskeyga aanu ku darno qofkii maanta hargeysa haddaad geerish baabuur geyso dee waxaad u tegaysaa gaadhigiiood mooddo in ciid lagu ruquusay marka inaanu qofkii oonu gaadhigii physicalina uga shaqaynay at the same time-na aanu nadiifinay oo muxuu ahaayey gaadhigio nadiif ah ciladii uu ka cabinay qofkaasina looga saaray uu qofkaasi naga kahaysto saddex arrimood baan doonaya inaad si kooban uga jawaabtaano horta halkee u ah lafdhabar businesskiina ama ganacsigiina maxaad u malaynaysaan saddex sannood gudahood insha allah bismillahi kariim revenue inta dakhli intee legba ayaa ganacsigiinu samayn karaa dadka idii shaqaynayaana intee number intee legbu ayaad odhan kartaa uu noqon karaa saddex sannadood bal estimate gareeya insha allah ha halkee u ah lafdhabar ganacsiga
دخل إنتلك بعد صدح سنوات أدريتشين كرتان إن شاء الله يو ده إنتلك بع أي دستين ما شغال شقوي شقوي بدنو كردوهم بعشقتين كشقادة يدينك أصل كيدينا هكور كيدينا هم بع أيو دي ويدينا يبان وقت جناح سكان وحصل وآه أما بيس كيس ويا هاي مجال الهرجيسة جارهان سبعة شجع حافظة تجير تاسي وبيس كيجي أو محوها يجي واللي بعند كنت لتشرنو I'm not sure. marka inaannu hoostii iyo korkiiba muxuu hayaa aanu rinjiyeyno marka rinjigay ku tiirsan tahayaan wax soo saarkayga ugu badan good revenue profit ka imi ka waxaan sameynaa $1,500 saddex sano gudahood oo ay qorshayaasheeda ku jirto inaannu maxay hayday goobo kale la tagno muxuu ahaayay inaannu ilaa ugu yaraan bishii 5,000 to 7,000 inaannu gaarsiino within 3 years ila hayra ali inuu ila intayna noqdaa aan shaqaalaha ya su'aashii saddexaad sax shaqaalaha intee lag baa waqtiga ka dib filaysanana idin shaqeyn doona aan والله وقت حاضر كان واحد نوشة قيا إلا يقدر إلا بعطون قف لكن صدق حسنا دبديد يمر كانوا ده برانش كافرنا واحد نفرتشين إن إلا بقول يوحك بدرين نوشة قيا. وحن برامج كان شالن تحسينا كسوق بجبينه برامج كله حساب الله كله مذا كورن تقول ما دمانت دمانت وحد كل عارفنا ربنا كريم. ولا السفر كي يجي تركيا ساعدا كهرباء لعكت أنت على يقنا سفر لما جل كري وحن دوني لعكتين كوسي ديو سأدي قصة ضبطرته وهدهوي تلفك عروتة كره هيستة هيجي قبل واي ولا على صديقي البحها سكان قط ما أنت هد ما اللي جت جي وركة أتكش كامس محل عقل قاس قط ضبطر إيو تلفن أتقص هذا شكو جهولة صوت برم رين بعد نقطة هالفضين وهالكي أتكتبه حولها كي كده بس ديسة oo aan koon baba kula ah lacagtaan dhigte ma yagaaga soo daba diraya balina mari kusoo dhawaada premier bank ma hayn ka caawiya the master card baan u baahanahay hadda dalbo oo hadda hel واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي متكيشي سما ما شاء الله صح ما عزكش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعض تنبات كوش بنكرتها